iyadoo shalay ilaa iyo xalay ay ka deen roobab lixaad la deegaano ka tirsan Hirshabeelle gaar ahaan magaalooyinka Jowhar Baladweyne iyo sidoo kale magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa roobkan waxa uu saameyn ku yeeshay guud ahaan ba dadka ku dhaqan deegaanada roobabkan lixaad la ay ka deen saacadihii la soo dhaafay wasaaradda maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in roobabkaasi ay ka dhasheen qasaare kala duwan oo isugu jira mid hantiyadeed iyo barakac weyn oo ka dhacay goobaha qaar sida kaamamka iyo sidoo kale dadka danta yar goobaha ay degan yihiin wasaaradda maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in wabiga Shabeelle fatahaadu uu ka bilaabay deegaano ka tirsan Hirshabeelle gaar ahaan tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle sida tuulada Dayma Same Buula Axmed Ciigow iyo kuwo kale oo ka tirsan tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle sida ognahay roobka shalay ilaa xalay da'ayay oo Hirshabeelle ka da'ayay waxay u badnaayeen degmada Baladweyne Buulaburte Jallaqsi Jowhar ilaa Balcad roobna ayaa ka da'ay roobka Baladweyne ka da'ay dhibaatooyin badan ayay geysteen oo meelaha dooxooyinka ah roobkaas ilaaha keenay alxamdulilah laakiin dhibkooday wataan oo dhibaatay dadku geysanayeen ilaaha naga yasiro saas darteed waxaan rabnaa in dadka ku dhaqan jiinka webiga meelaha dooxooyinka ay ka fogaadaan biyahaas webigana biyo badan ayuu hadda keenay oo meelo badano waxaa jirta fatahaado ka socdaan sida tuuladan Buula Axmed Ciigow Rakhayle Dayma Same iyo Mandheere inta u dhaxayso meelo badan oo korshub in way jiraan maalmahan wabigu xoogaa hoos ugu dhacsanaa laakiin hadda biyo kale ayuu ku soo daray saas darteed digniintii hore ayaan tan raacsiinaynaa inay dadkaas ka fogaadaan meelaha halista ah ayaan uga digaynaa ka wasaarad ahaan wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowladda Hirshabeelle ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Hirshabeelle waxay leedahay khataraha la saadaalinayo intaad awoodaan ka fogaad dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda maaraynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle bayaan ay soo saartay ay ku sheegtay in laga cabsi qabay in roobab lixaad le ay ka da'aan deegaanada Hirshabeelle kuwaas oo dhali kara masiibooyin xooggan oo soo gaara dadka raydka ah ee inta badan ku sugan jiinka webiga Shabeelle digniino kala duwan oo ay soo saarayeen ayaana waxa ay sheegeen in dadaalladaasi ay u bixinayeen in webiga Shabeelle uusan saameynin dadka degan hareeraha jiinka webiga Shabeelle Shariif Suuriya Xaashi Muqbahiyaha RTN magaalada Jowhar ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1-1 4 gees